maxkamadda gobolka Gabeel ayaa maanta waxay xukun ganaax lacageed oo dhan 4 milyan ku riday wariye Jacfar Cawil Hereri oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gobolka Gabeel. Xukunkan lagu riday wariyaha ayaa daba socday dacwad uga socotay maxkamadda gobolka Gabeel isaga iyo maayarka magaalada Gabeel Maxamed Amin Cumar Cabdi. Dacwadani u dhaxaysay maayarka magaalada Gabeel iyo wariye Jacfar Cawil Hereri ayaa muddo soo jeetamaysay waxaana saaka maxkamadda gobolka Gabeel ka gaadhay go'aan aanay mahadin warbaahinta gobolka Gabeel waxaana sidaasi xabsiga loogu taxaabay wariye Jacfar Cawil Hereri. Warbaahinta ka hawlgasha gobolka Gabeel iyo gudoonka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ayaa saacado kadib waxay ka soo furtaamiyeen xabsigii loo taxaabay wariye Jacfar Cawil Hereri oo ay ka bixiyeen lacagtii ganaaxa ahayd ee lagu xukumay. Intaasi kadib warbaahinta iyo gudoomiye Xuuto ayaa waxay shir jaraa'id ku hor qabteen xabsiga weyn ee magaalada Gabeel waxana halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxana uu gudoomiyuhu carabka ku adkeeyay in maayarka magaalada Gabeel uu cadaadis saaray laamaha garsoorka gobolka Gabeel iyo warbaahinta ka hawlgasha gobolka oo uu sheegay inuu kala jeclaysanayo waxana uu yiri bismillaah raxmaan raxiim waxaan ku suganahay jeelka gobolka Gabeel oo saacado yaro kooban uu ku xidhnaa wariye Jacfar Cali Hereri. Jacfar waxa wax ka qoray maayarka Gabeel ood moodo runtii in gobolka saameyn badan uu ku leeyahay markasta oo kiis saxaafadeed uu dhacana runtii culays saara iska daa saxaafiyiinta xataa hay-adihii garsoorka ahaa. Runtii waxaa aad uga mahadnaqaynaa garsoorkan uu dhabar adeegay runtii in maamulka degmada ama maayarka runtii dhibaato ku haya saxaafiyiinta runtii in maanta ay dhageysigii dacwadda xukun ka soo saareen kaasoo runtii aanan ku qanacsanayn hase yeeshee aan ugu aragnay inay danta ku jirto maadaama oo Jacfar runtii muddo iminka dacwaddiisaasi ay socotay waxay maxkamaddu soo saartay xukun ah ganaax lacageed oo dhan 4 milyan soolja iyo wariyaasha gobolka runtii waxay go'aansadeen halkii ay ka qaadan lahaayeen rafcan ama abiil CG tamar runtii in aanu u dhowr adeegno oo aan ganaaxaasi bixino saacado koobana runtii uu xabsiga ku jiro Jacfar intii aanu wasaaradda maaliyadda u shubeynay ganaaxii lacagtaha waxaa qabnaa runtii wixii uu wariye Jacfar sheegay in cid walbaaba ka marqaati tahay xildhibaanadii golaha deegaanka dadka gobolka iyo guud ahaanba dhibaatada jirtay maanta runtii aad arkaysaan shalay in golaha wakiilada laga qirayay malaayiin lacag ah oo meel ay ku maqan tahay aan la garanayn in marka mas-uuliyiinta qaranka wariyaashu ay ka soo bandhigaan runtii dhaqaalahaasi runtii in ay ku mutaystaan xabsiga maanta Jacfar la dhigay aan iminka runtii ka soo saarnay waxaan aragnaa runtii qarankan inaanu meel gaarin ilaa inta la ogolaanayo in la isla xisaabtamo oo mas-uuliyiinta cidda xilka soo doonta runtii ay ogolaanayso eedaha loo soo jeedinayo runtii in ay ummadda si cad ugu dhigaan. Runtii wax ayaan darra ah in maamuladu saxafiyiinta intay heshiisa la galaan runtii in haddana ay heshiisadaasi runtii ku dhibaateeyaan saxafiyiinta sida kiiskan iminka aanu halkan u joogno oo kale oo maayarka gobolku runtii saxafiyiinta uu dhibaato kala dhexdhigay qaarna uu soo dhaweysto qaarna uu runtii didiyo taasoo keentay markaa inay soo noqoto runtii in intii lala heshiiyey moona intii kalena runtii marka ay soo bandhigaan dhibaatooyinka gobolka jira in loo maro in la xiro ama la xabiso shalay bay ahayd in saddex wariye Gabeel iyo Jacfar laga kala xidhay runtii oo sifo sharci darro ah runtii Hargeysa qaarkood loogu tahriibiyey oo runtii garsoorka runtii xorriyadooda uu soo celiyey darhaad baa ahayd runtii waa bishan oo keliyata gobolka Gabeel waxa ka dhacay ilaa 7 kiis oo saxafiyiinta ka dhacay. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wariye Mukhtar Nuux Ibrahim iyo Jacfar Cawil Hereri oo ahaa wariyihii maanta xabsiga loo taxaabay waxaana yidhaahdeen bismillaahir rahmaanir raxiim waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha ururka Soolja Mr. Xuuto oo isagu inta ay dacwaddu socotayba isagoon quraacan Hargeysa ka soo bixi jiray runtii waana waajibaad saaran oo mas-uuliyadeeda qaaday aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta gobolka Gabeel oo muddadii dacwaddu ay socotay ilaa xukunka garabkayga taagnaa oo mar walba hiil iyo hoob ilaag taagnaa. Anigu kuma qanacsani xukunka dacwaddeeda, kuma qanacsani xukun cadaalad u dhacayna maaha. Haddana ha yeeshee waxaan eegaynaa wal maslaxadda maadaama mas-uuliyiinta ururka Soolja ay cadeeyeen inay maslaxaddu sidan ku jirto oo aanay habboonayn in aan biil ka qaadano. Laakiin waxaan leenahay haddiina la xidhi micnaheedu maaha inaan shaqadii bulshada aan u haynay aan joojino, laakiin waan sii wadaynaa. Hadduu madaxuna go'ayana waan sii wadaynaa.
anaguna waynu ka taxadirayna wixii ETX-ka saxaafadda ka baxsan inaanu raacno, laakiin wixii ETX-ku noo jiheeyo hadday musuqmaasuqu la soo bandhigee tahay iyo hadday dad masaakiin oo la dulmiye ay tahay inaan bedka keenno waa waxa shaqadeedu tahay. Il waa la wada sheegay musuqmaasuqna gobolka wuu jiraayo, caddaynteediibaaba la keeno. Saddex xildhibaanba maxkamadda horteeda kitaab ku dhaartay oo ay ku dhaarteen maayilku musuqmaasuq sameeyey. Wariyaasha gobolka intooda badan musuqmaasuqa way soo bandhigayeen, waana la arkay. Jacfar wax ka ifdiimay dee ina kaayra miskiinka ee dee waajibaadkiisa gudanayay, waana garan weyn. Jacfar, anagu maanta xukunka ku dhacay midaan ku qanacsannahay mu ahayn, laakiin haddana xal markay noqoto annaga wax nagaga xun isagoo jeel nagaga sii jira. Laakiin sidaa uu maanta noogu hawlgalay guddoomiye xuuto, guddoomiye saxaafadeeda noogu hawlgalay maanan arag. waanugu mahadnaqanaa waajibaadkiisii wuu ka soo baxay soolja, waajibaadkeygii wuu ka soo baxday. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, shabakadda wararka ah ee Gabeley.net, gobolka Gabeley.